بسم الله الرحمن الرحيم هل كوا قر جلوبال نتورك وردك دقه او نقصو قاري داوا زون اي دقيس وعنو ونكسن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا ليال ميلا جوكتا ويدي سلام يا سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا ايدي اللي سلامك بعدي ودوا حربين ان كانضو arin runtii mudan in laga hadlo waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa laba digmo iyo laba gudoomiye digmo waxaan sidaa ogtiin digmada Qadaduma waa digmooyinka oo gadaar laga soo dareey oo ma digmooyinka gobolka Dawa uu yeeshay digmooyinka ugu dambeeyay ayay ka mid tahay digmada uu dadna waa digmooyinka ugu horeeyay oo gobolka Dawa uu yeeshay se labada digmo wa laba digmo aan maaragtay isku digmeynin midna ay tahay digmada cusub midna waxay tahay digmooyinka hore oo jiray oo maaragtay resource-geedii iyo maaragtay iyo budget-koodina maaragtay uu ku kala duwan yihiin waxa halkaan ku arki doontaan ama halkaan ku daawan doontaan laba arrimood digmada Qadaduma iyo laba arrimood digmada Hudat labada arrimood digmada Qadaduma waxaa anaga intii badal la socoto in gobolka Dawa uu ka jiro jiilaan aad u dheer jiilaan aad u kulul arruntii aan dadka haysanin baad iyo biyo digmada Qadaduma si gudoomiyeedii ninka la yiraahdo Maxamed Balaaki runtii wuxuu mudan yahay arrin lagu deydo sida halkaan aad ku arkaysiin masawirkiisa ama maaragtay oo wuxuu qabtay ninkaasi oo maaragtay isagoo gudoomiyaha digmaa oo dhex taagan dad masaakiina oo runtii aan haysanin biyo isagoo intii tabartiisa dadaalaya ama biyo dhaamin ugu sameynaya digmooyinkiisi ama qabaliisi oo dhex taagan ee aad u jeedaan dadkaas caruur iyo haween dhexdi taagan oo meel biyo lagu waraabinaya ama maaragtay biyo ay ka dhaansanayo u dhex taagan yahay taasna runtii waxay mudan tahay in lagu ammaano ama lagu wax ku deesho mudan waayo runtii uu dadaalayo shakhsiga markuu dadaalayo oo dadkiisu damqanayo ummadiisii dhibaatadu la qaybsanayo waxa weeye wax fiican buu haystay waayo in lagu ammaano ama waa in wax la yiraahdo ninkaasa lagu daydo runtii ninkaas wuxuu naga mudan yahay ammaan buu naga mudan yahay tan labaad waxaad halkan ku arkaysiin masawir meel buundo ah oo la yiraahdo Ali Ofi oo hadda dhismeed uu ku socdo degmada Qadaduma hadda dhismeed ay wado taana waxaan leenahay haddii biyo dhaamin ummadaasi uu gargaar ku hayo wadadena uu buundo u dhisaayo ama cidi doonta hadda dhisto lacagta ka timaada walba waxay ka imaanaysay kelilka shanaada ma dawladdina hay laakiin isaga ayaa meesha masuulka wanaaga halkaas lagu sameeyay ama isaga ha sameeyo ama cid kale ha sameeyso isaga ayaa in lagu amaano mudan markii ninkaasi waxa leen gudoomiyaha digmada Qadaduma waxaanu leen halkaas ka sii wad ummadaasi sidaad ugu naxaysi biyo dhaamin ugu sameeyneyso ha ka daalin ilaahay na jazeedeed wuu ku siinaya ilaahayna abaalmarinteedu ku siinaya annagana waxaan leenahay hadaanu nahay Garri Global Network aad iyo aad baad u mahadsan tahay halka ka sii wadayaanu leenahay tan labaad waxaan u gudbayaa digmada Hudat digmada Hudat waa digmooyinka sidaan hore u soo sheegay digmooyinka qadiimiga ama digmooyinka hore ee gobolka Dawa uu yeesho digmadaasi waxay leedahay 72 qabale gudoomiyihii digmada Hudat runtii meel biryahan laga qaylina meeshii ugu xun baaheed halka masawir sidaad arkaysiin dad masaakiina ana waxba biyo haysan ana baadna haysan leen ugu jira sida biyo u helayaan ayaa leen ku jira si waxay nasiib daraa gudoomiyaha digmada Hudat intii dhibaatadaas ummadaasi ka hadli lahaa oo SRTV u geyn lahaa oo dadkan biya malay ummadu gaarsiin lahaa SRTV intuu qaatay ba wuxuu geeyay meel aad u barwaaqaysan oo aad u qurux badan webiga jiinkiisii
oo dadba shakhsiyaad beeraley u sameystaan mashkashkaatada ay sameysteen sidii maaragtay sida uu yahay in digmadiisu uusan wax dhibaato uusan ka jirin se waxaa nagu maqaalaa ninkaas inuusan weligii hal qabale oo 72 qabale oo digmada Hudad leedahay uunasan hal maalin uusan booqanin ummaddaasi intii lacag laga guraayo oo dhaansanayso biyo oo masaakiinta uusan ka hadlin marka taa waxayna tusaysaa in shakhsiga qaarna saa u dhaqdo qaarna inta ummaddiisi dhex istaago masaakiintaasi meesha ay biyo ku qiibsanayaan qabale ay biyo ku qiibsanayaan maaragtay meesha ay biyo ka dhaansanayaan intuu dhex istaago oo uu la qiibsado dhibaatada marka waxaad arkaysiin midna saas ayuu maaragtay meel qurux badan oo dadku tusaya midna waad u jeedaan meeshuu dhex taagan yahay masaakiintaasi oo biyo la-aan ayuu caawinaya marka isbarbardhiga waxaan leeyahay ishiinaya idin macalina marka sidaasi darteed ninkaasi oo guddoomiya degmada Hudad waa inuu sida hadda uu ku jiro isu dhaama ummaddaas waa inuu u tura ummaddaasi biyo la-aanta halkaa ku baaba-ayso isagana intuu SRTV qaatay runtii isagoo aad u qurux badan oo nin ladnaansho ay ka muuqato ummaddii isaga xukuman ay hoosiisa ay ku baaba-do oo biyo la-aan u baaba-do oo harraad u baaba-do raashin la-aan u baaba-do marka runtii arrin aad u foolxun ciddii daawatayna aa maaragtay niyadooda aan ku farxayna se ninkaa guddoomiya degmada Qadaduma oo kale masaakiintaasi dhex taagan hal booyad uu maanta dhan uu maaragtay biyo u dhaaminayo runtii ammaan buu naga mudan yahay ilaahay jazada ha ku siiyo ayaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabilaahi towfiiq magacaygana waa Aba Ganale I'm sorry.